madaxweynaha dowladda goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa gelinkii dambe maanta soo saaray warqad ay ku qoran yihiin liiska musharaxiinta u tartamaysa kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ee soo socda ee dhowaana lagu wado in ay doorashadiisu ka dhacdo magaalada baydhabo warqaddan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee liiska magacyada musharaxiinta waxaa ku dhawaaqay agaasimaha madaxtooyada dhanka warfaafinta u qaabilsan dowlad goboleedka koonfur galbeed maxamed cali ibraahim بسم الله الرحمن الرحيم ما أنتوا تاريخ ذا يكون بيجنت هاي سودني كود جولاي سنة دلوقتي كون كوي لباتن كو قدوميها قد جا هيرجلين تدورشون كدولة قبلات ككونفور قلب الصومالية ست أو قدوميها هيرجلين تد قد جا دورشون كهير فدرال فت أو قدوميها قلا وكيلة دولة قبلات ككونفور قلب الصومالية وجدسو قد بين ليس كمشرحين تا خير كمن آه كراس تأخر كسرة برلمان كفدرال كصومالي madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya markuu arkay dastuurka ku meelgaarka ah ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya qodobkiisa 71 iyo dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya qodobkiisa 48 farqadiisii koowaad markuu arkay heshiis siyaasadeedkii ay wada gaareen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee lagu saxeexay muqdisho taariikhdii markii ay ahayd 17 Sebtembar 2020 ansixiyeen baarlamaanka federaalka soomaaliya markii ay ahayd 26 Sebtembar 2020 iyo warmurteedkii shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay taariikhda markii ay ahayd 27 May 2020 iyo 29 June 2020 markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in la helo xubnaha ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya محمد أحمد عبد العزيز حسن محمد رفض جلن وصوص عري مشرحين تيو ترتمي سي أن قلها أخل كسرى بعلمك الجمهورية الفدرالية الصومالية حبناها سوق لها آذن عبد الناصر محمد محمد حسن آذن دكتور حسين محمد داير حسن محمد نور سمسم إبراهيم علي شريف حاجي عثمان إبراهيم سيدوك له محمود محمد عبد النور كربي نور باب الأدو يسيدو كله أيان آذن عبد الله إيو فرحيو نور آذن ورقدان وحيدا قان قلن خندون تامركو سيو حمد حوين عبد العزيز حسن محمد لفد قلن و أحمد حوينها دولد قولات كونفورك بيس صوماليا ونصي حيو بالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته dina akale gudiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray jadwalka ay ku dhacayso doorashada aqalka sare ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya iyadoona 2 August loo asteeyay in ay noqoto maalinta ay bilaaban doonto hadal jeedinta musharaxiinta u taagan kuraasta senatorada ka soo bixi doonta dowlad goboleedka koonfur galbeed shirkan jiraad maanta wuxuu ku saabsan yahay shaacinta jadwalka doorashooyinka aqalka sare sida aad la socotaan maadaama wadanku doorasho aaday guddiga siidka koonfur galbeed 29-kii bisha 7 wuxuu codsi u diray madaxweynaha koonfur galbeed si uu u soo gudbiyo liiska aqalka sare ee ku tartamaya musharaxiinta ku tartamaysa maanta oo 31 ah madaxweynaha wuxuu shaaciyey musharaxiintii u tartami lahaa qaar ka mid ah musharaxiintii u tartami lahaa aqalka sare sidaa daraaddeed sida sharcigu uu qabo ama oo shaqadeena ay tahay marka uu madaxweynaha shaaciyo oo ansax in noqoto shaacintiisa aqalka sare annagana waxaa inooga aadan inaan soo gudbino jadwalkii aan ku shaqayn lahayn oo aan kaga shaqayn lahayn dadkaas uu magacaabay ujeeddo shir jaraaidkan ku saabiyo arrintaas weye shaacinta jadwalka doorashada aqalka sare iyadoo la fulinayo jadwalka guddiga doorashooyinka heer federaal ay soo saareen 16-kii bisha 7 2021 kuwaas taysteed in doorashada aqalka sare lagu qabto muddada u dhexaysa 25-ka ilaa 28-ka bisha July haddaba waxa uu guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed siid koonfur galbeed halkan kusoo gudbinayaa jadwalka faahfaahinta ee doorashada aqalka sare sida jadwalku noo ahaa sabtiga oo maanta 31 ahaa waxay ahayd shaacinta musharaxiinta madaxweynaha waa u shaaciyey waa sida aad la socotaan media ka socotaan maalinta britola oo axad ah oo ay taariikhdu tahay 1-da bisha 8-aad August 2021 shaqada ay guddiga doorashooyinka ay qabanayaan waxay tahay diiwaangelinta qabashada codsiyada iyo shuruutaanka khidmooyinka
ساعدة شقادة وصغالك سوحنما أما سيدة حساة سوحنما إلا يكو يتوانك ساع غلبتيا سنينتا وحان قبلنا وبشت تايت لابد بشت سديدات لابكم لباتين كوي هذا الجيرينتا مشرحينتا يو دورشدي وأنا قبلنا أقل كسرة دورشدي سيدة عدل سعطان حا قبلنا يو بارلمان كوفر قبل شقادة وقتك شقادة وصيدة حساة سوحي إلا لابد يتوانك ساع إن شاء الله وحنا رجينا إني سيف عن نوسو جلجودو دورشة سيف عن إنه ورماتو وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله. سوساريس تليس كمشرحين تا أترتم إسحاق كسرية دولة دولة كوفر قلبت سومالي يا إيمان إسحاق اللي دوان تن أي جد جد دورشة أو قبل سن أقل كوكيل دولة دولة كوفر قلبت سومالي أوجد بين مدحونا ورقت إيه كجاء صنايعن إن سوساريس كمشرحين تا أقل كسرة أترتم إسحاق دولة دولة كا تاسو جيلين كي دم بيه ما أنت دعدي وحنا الله فيلا يا إن برلمان كدولة دولة كوفر قلبت سومالي أوجد واجبات كيس الدستورية كوادن دور الشدة حبناها أقل كسري كم تري دون برلمان كفدرال كسوماليا دور الشدة صوتا مطرشي قادن دل مرسومني سيفي بي دفو